way hay kulanti wacan oo wanaagsan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ka warqabeen in ay Jibuuti ku nool yihiin dad 1 milyan gaaray oo Soomaali u badan kuwaasi oo ku dhex nool xabsi dusha ka duleeda hadaba waxaan maanta si deenina qaybta koowaad sir xasaasi oo ku saabsan Jibuuti goorba ka bilaabatay ka ganacsiga hubka sharci darrada ah muxuu sii yahay xilka u dhaxeeya dawladda Jibuuti iyo Al-Shabaab madaba in dowladaha qatar iyo iran iyo dowlad kale oo shisheeyaha ay hubka iyo saanada ay wax walba u mariyaan argixisada al-shabaab dalka Jibuuti waxaan idin horkeeli doonaa waxyaabo aad la yaabtaan salaahan waxa isweydiinaysaan qaarkiin ama badankiin isweydiinayaan al-shabaab sidee u farsameeyaan qaraxyada waaweyn ee gilgilaya geeyiga ama meelaha xarumaha ay ku qirxiyaan inaha qaraxa inta la eg sidee bay al-shabaab ku keenaan ma gacantooda ku sameeyaan ayay qaarkiidi la tahay laakiin gacanta kuma sameeyaan dibadda ayaa laga dhoofiyaa sida loo dhoofiyo meesha la mariyo iyo wax walba oo ku saabsan ani waa idin haynaa maanta xogtaas nin mas-uul ah oo dowlad Jibuuti madaxii shaqaalaha shaqada shaqaalaha Jibuuti ahaa hogaamiye xisbiga mucaaradka ah mataqaanaa hay-adda muqabaraadka Jibuuti ka tirsanaa ayaan mataqaanaa idin hayaa oo idin mataqaanaa wareysanayaa life baan ku wareysanayaa ninkaasi iminkii Switzerland buu yimid uu ka soo baxsaday Jibuuti macluumaadka oo dhan buu sii deynayaa habka hubka halka laga gado halka la mariyo mataqaanaa sidoo Ismaaciil Cumar Geelo hubka mataqaanaa uga ganacsado wuxuu sii deynayaa ninkaasi warbixin ku saabsan diyaaradaha cuntada iyo loogu raro hiir walaal ciidanka hiir walaal siday u qaadaan hubka ay shabaabku u geeyaan hubka halka kusoo bilowda laka ayaa muhiima qaybta koowaad maanta inaan ku soo qaadano marka xasasheer ayaa soo qabanaya وأي هاي حسن جير حرق وحتى هاي نين هجاميه أو واحد بمسو تجوغي انت ما بحين تقوها يدي وأوغا هاي ماشي جارتي إن متقان على وشر قولو لغو مشمو هاركي أصطو مرتي إيوائي هاي وقنا وكوار قبادك سو مريدنا ما نين كلان وشيكين دونا لكن ما انت وحيدو بلابينا ورباينا كاور يستو قيبتك وواد goobey bilowday kaga naxsay hubka sharciyada ee Jibuuti horogal en horta waad salaamantiin assalaamu alaykum daayro waad salaamantiin dadkana dhageysanayo dhan waan wada salaamayaa waxa weeyaan ani waxa la yiraahdaa daayro xasan sheer xareed baa la yiraahdaa waxaan madax ka ahay en waxaan ku soo jiray ururada shaqaalaha ee Jibuuti baan ka soo haanayaa mas'uuliyiinta kamid ahaa en waxaan kamid ahaa ururka xaq qalisaanka u dagaalamaan kamid ahaa marka imiga waxaan ahay urur mucaarad ah oo Jibuuti oo loo yaqaan Democratic Party baan madax ka ahay dalka Switzerland oo ku noolahay marka waxaan ma u soo bandhigaynaa dadka Soomaalida ah ama dadkana dhageystay af Soomaaliga fahmayba in cidday doonaan baa ka soo jeedaane wax badan oo ka qarsoon baa jira oo ayna ogeyn dadka Soomaalidu ayna ogeyn baa jira waa la balan waa la walaa walaa dadka maxayday Soomaalida oo waxa jira informationna waxa la siiya aaladaha maxayday wararka bixiya sida idaacadaha ama maxayday website-dada rag la khaldaya jira oo warar aan sax ah la siinin oo mooday war sax ah laakiin sidii in yar loo fiirsado la baaro waa la fahmi karaa halkay wax ka imanayaan iyo dhibta halkay kaga jirto waxaan ka hadlaynaa ugu weyn wax weyn maanta kaandi doono oo laba goor ilaa saddex goor aan doonayna inaan dadka ugu kala qaybino oo ugu soo bandhigno ugu sharaxno ka ganacsiga hubka waxa weeyaan dadku hadday isweydiiyaan inta aan gelin xeerka ciisa muxuu dhigayaa qofka walaalka runtii inuu sheego muxuu dhigayaa xeerka ciisa waxaa jirta dad badan bay soodan doona xasan waa mucaarad waa runtaa dad badan bay soodan doona xasan waa mucaarad oo Ismaaciil Cumar buu dhaliilaya iyo dawladdiisa iyo maamulkiisa sida maaha walaalahay waxa weeyaan annaga xeerka ayagu xoodanaya walaalahayow ninka walaalka markhaatiga ku fur magtana la bixi markhaatiga ku fur magtana la bixi
مكتب لبيح وكا هدو ولا الكارد غير جيستو وين مرقاتيه كفرتي مكتب لبيح سيد اخر لقال ما ان انا وحن اغنهي ومضى وانا جايسينينا ان لا اوغادان ومضى وي في عنت هي هذيك الان امر ولا قبنا ده دنبي غاينا دير واخر دان لا تكنو ولا قبنا سوما الا اخر ولا قبنا واي وحو ايان ان هورتا هدي لغا هادلو كغنعسي هوبكا ان ماشي كو سو هريي دولكا سوماليد هدا لا يرادو وحو ايان واجبوتيا واي haddaan in yar ku daro oon dhaafo dhulka soomaalida oon dhaafo waxa meesha ugu soo horreeyay hubka kasoo dhaadhacay geeska afrika waxa weeyaan dhulkan aan degno dee dadka isku dhow dhowey sida soomaalida iyo canfarta iyo oromada iyo isku dhow waa dhulka canfarta meesha ubuqlayda tijoora iyo ahayd meelihii ugu horreeyay 1700 iyo waxooga 1800 iyo waxooga uu kasoo dhaadhacay hubku waxa keenayna maxay ahayd cusmaaniyiintii ama maxay ahayd turkidii ilaa yaman ilaa iyo zeyla ilaa iyo soo gaaray maxay ahayd sacuudiga soo gaaray baa keenay hubkaas oo dhulkeena keenay ubuq iyo tijoora ugu horeysu kasoo galay oo maamul baa ka jiri jiray magaalada tijoora ee degaan maxay ahayd qoomiyadda canfarta ay degaan ee la dhalatay soomaalida ay degaan ugu kasoo iyo ka jiray maamul adduunka ku xidhan ka jirayay oo wadanada carabta ku xidhan ka jirayay meesha labaad ee jeelacba ahayd marka ubuq buu kasoo galay marka haddaan taariikhda soo gaabiyo waxa weeyaan wuxuu xoog yeeshay ubkaas wuxuu xoog yeeshay ganacsigiisu kun sideed boqol iyo sideetan iyo shantii kun sideed boqol sideetan iyo shantii buu xooggiisu xoog yeeshay hubka ka ganacsigiisu nin la yidhaahdo Artur Rambo la yidhaahdo Faransiisa ayaa yimiday ubuq oo kasoo dhaadhiciyay hub wuxuu ka keenay Yemanta wuxuu ninkaas waaye ninkaas waa Faransiis gumaysiga hortii buu noo yimiday maamulka gumaysiga intuu noo yimid buu ninka ganacsadu noo yimiday Jibuuti waxaa kusoo horreeyay gumaysiga iyo ganacsadaha Faransiiska nagu soo horreeyay rag ganacsadaha Faransiiska horta noo yimiday marka ninkaas wuxuu ka keenay jiray Yemanta iyo Saudiga wuxuu keenay jiray ubuq ilaa iyo wuxuu ka yimid jiray amxaaradii maamulkii ee amxaarada ee boqortooyada amxaarada ka yimid jiray kadib waxa ku xuu yimiday Jibuuti buu kasoo dejiyay meesha ee caasimadda Jibuuti la yiraahdo kasoo dejiyay kadib gumaysigii baa yimiday marka Zeyl Cabdi kamid ay meelo kasoo dejin jiray har iyo wuxuu geyn jiray ilaa iyo Durdhabe ilaa iyo maxay Addis buu geyn jiray hubkaasi ka gudub taasoo gudubna taas waa tii taariikhdii marka aan soo noqono Jibuuti markay calanka qaadatay waxa bilaabay halkii inuu hubkii kasii socdo ganacsigiisii waxa halkaas waye kasii wadaagtii ka ganacsigiisii wuxuu ahaa ninka la yiraahdo Idris Cumar Geela la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geela la dhashay waye ninkaasi Idris Cumar Geela la yiraahdo wuxuu kasoo waaridi jiray hubkaasi Yemanta Yemanta soo gali jiray oo garanaysa maamulo waxa iska jiray Yemanta waligoodba ka ganacsan jiray waxyaabahani muxuu ahaa mukhaadaraadka iyo hubka oo qoomiyado qabiilada nimka Soomaali laga ooyayba ka jiray Yemanta marka Idris ba ka ganacsan jiray hubkaasi oo soo gelin jiray Jibuuti wuxuuna soo marin jiray shirkado shirkadahaas ay ka mid ahayd shirkadda aad ugu caansan ee dadka reer Jibuuti ay qaanaan hubkaas oo dhex mari jiray waa shirkad transit sameyn jirtay oo nin maxkamadda haysan jiray oo ahaanaya xaakinka guud ee maxkamadda ninka ahaan jiray oo Ismaaciil Cumar Ilmaadeer yihiin ayaa shirkadda lahaa waxa shirkadda loo oranayay koomaad ba magaceeda loo oranayay shirkadda hubka soo gelin jirtay Jibuuti hubka waxa loo dhoofin jiray waaga maxay ahayd South Sudan ba la geyn jiray Itoobiya la geyn jiray marka cadad saa u sii badan ma ahayn ee wuxuu ahaa hubban hub qof laba qof ka ganacsadaan baad wax aad u badan ma ahayn markaasi jabhadaha laga yibin jiray yar yar oo dagaalamayay sidaa buu socon jirtay hubkaas ilaa Rwanda la geyn jiray wadanka la yiraahdo ayaa la geyn jiray kadib markuu Idris waxa kala wareegay hubkii ballaariyay Ismaaciil Cumar Geele markuu noqday sirdoonka oo madax ka noqday Jibuuti maxay ahayd waa 89 ilaa 90 markuu madax ka noqday sirdoonka Jibuuti ayaa ka ganacsiga hubka xoog loo ballaariyay Ismaaciil wuxuu kula biiray walaalkii Ismaaciil Cumar waan garanaynaa waagii hore isagu wuxuu ka shaqeysan jiray khamriga ka ganacsigiisa iyo dilalka dhilooyinka waxa uu ka shaqeysan jiray xaafada kartay xaafada afraad xaafad la yiraahdo oo ku dhashay iyo qol yar ku lahaan jiray ka ganacsan jiray waa dib aan marka dambe waan doonaa taasi waxa weeyaan walaalkii bay wada galeen ganacsigii hubkii marka wuxuu noqday geeska afrika waxa ka bilaabmay dagaalo xoogan baa ka bilaabmay sida South Sudan oo ogtay maxay ahayd Rwanda Congo Soomaaliya oo markaa baabacday oo maamulka ka jiray uu baabacay maxay ahayd Ethiopia oo jabhadu xoogaysteen oo soo dhex galeen Ethiopia ay soo galeen jabhadii Soomaaliya fadhiye sida maxay ahayd ONLF iyo OLF oromadi iyo tan kale Eritrea imka qabsatay iyo waxay dhaw waxa u baahdeen san hubay ku dagaalamaan suuqi aad buu ballaadhay Ismaaciil Cumar uu markaasi iyo walaalkay ka shaqeysanayeen markii dambe Ismaaciil Cumar uu geeriyooday waxa meeshii maxay ahayd soo galay rag kale oo wax badan ka waxa kamida
حاجة سو قالي محاي هذي دولة وحكاها يوحى كمدة إن نين ولالكية إسماعيل عمر أو صالح الله يرحمه صالح عمر جيل الله يرحمه إن أو نكاسي وحكا شقية ورشد بي إن شركة بيها دولة جيبوتو كشقية إن مكان وكتري شركة بيسا ما يستن إيو نكا كلاي ولالكي إسماعيل عمر أي ولاليين يوسف الله يرحمه شركة إيجاد كشقية إيجاد بكشقية نكاسي ومسؤولين تيجاد بكميديا هاي واحد سمي استن شركة الله يرا عوكار شركة دا عوكار ترانزيت بيسا ما يسا كوب كيس هو واردة واحد اسكندك تايني كشقة يسطو إن حياة راشين كيني سو واردة ما هنا هو يس يا كده جرا واحد لسو واردة ي لا صور عاد عنا يو مركز إن نيكا صالح إن عمر جيل ولالكي صالح الله يرا إسماعيل عمر جيل ولالكي يا واحد كلو كشقة يستن نيكا لو مرصد جيبوتي وقابل سن nika een waxaan oran isku xira ee kala wada ee maxay ahayday een xundurta oo alaabtan oo dhawaanin marsada Djibouti een ka shaqeeya waahru hawlgab ka galay qofku markuu hawlgab galay Djibouti wuxuu qaataa lacagta hawlgabka la yiraahdo ay dhab u qaataa shaqada uu ka fadhiista ninkaasi waahru hawlgab ka galay een marsada Djibouti hadana contract ba la siiyay waa loo jadiidiyay ku soo noqdaa shaqada waxaan macnaheedu si guud imisa hadda la joogo hubka Djibouti imisa ka ganacsata imisa qofood ayaad ku soo koobaysaa magacyada markaan oo tiriso hubka sharci darrada ah ee Djibouti ee ama dhinaca Soomaaliya ha aado ama dhinac kale ha aado imisa weey maxamed Saciid kow waxa weeyaan ninka ugu weyn ee ka ganacsada horta waa madaxweynaha Djibouti waa Ismaaciil Cumar Geele kow kow laba meesha laba ninka galayay waxa weeyaan ninka la yiraahdo magaciisa waxa la yiraahdaa maxamed Muusa Abaar baa la yiraahdaa iyo waxa loo yaqaan bidixow goosheeyay oo yaqaan dadku marsan ku qabo haye waxa ku xiga oo ka shaqeysta maxamed ninka la yiraahdo maxamed jaamac ducaale la yiraahdo haysta ciidanka madaxtooyada magaalada republican sheekada ku yaraana saddex een waxa kale ku xiga ninka maxamed saciid geedi la yiraahdo wala ee ganacsada iska dhiga ee jooga een reer muqdisho reer esum kebel wakas ku qoran malee isagu lacagtii Djibouti uu ku qoran yahay isagu waaya een waxa kale oo ka ganacsado oo ku jira maxayda ninka ciidanka ee xeebaha haysta waa Abaar la yiraahdo Ismaaciil Umar Maderiin waa shan shan waxa kale oo ku jira ii sheeg muxuu ahaa een waxa kale oo ku jira Saalax Cumar Geelle baa ku jira waa lix Ismaaciil Umar Rabaq Yusuf Cumar Geelle baa ku jira Ismaaciil Umar Geelle la dhashay waaye waxa kale oo ku jira een odaga ciidanka militaryga haysta ee la yiraahdo muxuu ahaa een Zakariya Sheikh Zakariya la yiraahdo ciidanka Djibouti haysta oo isagu wax in badan kagama jire wax yar oo gaaban weyn isagu xoog ugu ma jiro waaye soo sideed ama haya sideedas yaani ka hayna magacdooda waaye marka hadda hubka marka hore meelo badan bay geey jireen iyo mantay ka iibin jireen ama ka soo qaadi jireen waxa raa su'aasha ku jira waxa weeye hubka hadda halkee ka keenay ayaga halkee ka soo dejiyay hubka kow hubka waxa weeye dalabkii baa batay daayro waxa weeye sheekada sidaan kuugu waday dalabkii xoog buu batay aad buu ballaadhay dalabkii hubka ee la rabay laga rabay geeska Afrika ayaa batay marka hubka waxa laga keenay imika wuxuu ahaa hub yar oo laga soo iibsaday ragii dib soo iibsaday dib looga iibsan jiray imika kaaway ka tageen waxa loo adeegsadaa maamulkii dawladda Djibouti maamulkii jiray dawladda Djibouti baa loo adeegsadaa inay noqoto ilaa iyo waxa bilaabatay arintaas intuu Ismaaciil Cumar madaxweynaha ka noqday Djibouti way ka baxday inaan loo isticmaalo maxay ahayd in kartoon yar lagu soo wax kartoon yar lagu soo qariyo waxa way dhaaftay hadeed waxa loo soo waaridaaba sidii maxay ahayd raashinka loo soo waaridaa hubka kiimika waaye en waxa la soo waxa maxay ahayd in hubkaasi waxa laga soo gataa maxay ahayd ii sheeg Shiinaha waxa laga soo gataa Yurubada bari baa laga soo gataa waxa laga soo gataa maxay ahayd ii sheeg Hindiya laga soo gadaa waxa laga soo gadaa Pakistan baa laga soo gadaa wadana badan oo caankaas laga soo iibsadaa waxaan lagu soo iibiyaa magaca dawladda Djibouti lagu soo iibiyaa hubkaas waaye kadib halkee la geeyaa marka hubkaasi waxa weeyaan wuxuu ku soo galaa Djibouti wuxuu ka soo dhaadhacaa marsada Djibouti markuu marsada ka soo dhaadhaco Djibouti ka soo dhaadhaco waxa lagu soo dhaadhiciyaa inuu ay tahay hub uu ciidanka Djibouti leeyahay baa laga dhigaa waaye hubka ciidanka Djibouti marka laga dhigo xerada waxa la dhigaa ciidanka madaxtooyada ee gaarka republican-ka la yiraahdo ninka maxamed jaamac ilmareerka yiin Ismaaciil Cumar uu xukuma baa la dhigaa hubkaas waaye qeydiya waaye kadib hubkaasi habeenkii buu baxay gaariga lagu qaadaa waaye waagii hore intii ay joogaysay maamulka TPLF ta ee Itoobiya maamusha ay joogaysay waxay mari jireen saddex qalbig oo ku yaala maxay dhulkan Soomaalidu ay degaan oo laba ah
ميل ان اودو محل ان ايشك ماشي محل ورني ان هوا شكتيدا نعم iyo meel kale ku taala in muxuu ahaa in ii sheeg maxay meeshii in dagaalkii Soomaaliya ugu weynaa ka dhacay Itoobiya maxaa loo oranayay in dagaalka ugu xoog leh ka dhacay maxaa loo oranayay magaceeg meesha laba meelood caynkaas buu maraa oo saldhigyaal ku yaalay way meesha saddexaad meel waxay ku taalaa dhulka canfarta ay ku taalaa waa xerooyin ay lahaan jireen sirdoonka TPLF ta way gobolka ninka canfarta ay leeyihiin Itoobiya iyay ku taalaa mid labada kalena dhulkan waxay ku taalaa Soomaalida mid dhulka ciise ay ku taalaa midna dhulka ogaadeen degay ku taalaa saddexdaa meelood TPLF ku qarin jirtay hubka marka iyagay dhigi jirtay hubka marka ka qaaday Jibuuti sirdoonka waxa xukumi jiray saddexdaa meeloodna ururkii maamulkii wayaana Itoobiya ka tirin jiray TPLF hubkaasi waxa lagu hubkaasi waxa laga iibin jiray waxa laga iibin jiray ugu weynaa oo hubkaasi gadan jiray waxa ahayd Al-Shabaab way hubka Al-Shabaab baa laga gadi jiray hubka marka Al-Shabaab laga galo maxay ahayd dhulka baa la marin jiray sidaabay Soomaaliya ku geli jireen oo loo gelin jiray oo loo marin jiray qayb kale waxaa la marin jiray ciidanka hiil walaalee Jibuuti uu ka jooga Soomaaliya waxaa loogu geeyaa diyaarad baa wax loogu geeyaa diyaaradda Muqdisho ka dhaadhacda Muqdisho markay ka dhaadhacdana gaariyo ama diyaarado kale lagu sii qaadaa oo loogu geeyaa agabka iyo maxay raashin iyo wixii loo geynayay ciidankaas ciidankaasi waxaa markii hore la siiyay qandaraaska raashinka iyo alaabta la siinayo nin dhalinyar oo reer Jibuuti ah oo beesha saqu dhashaa la siiyay ninkaasi siduu caadi ugu geynayay raashinkoogii waxoogoo dhan markii ay bilaabantay arrintaasi isagoo dhowr bilood arrintii baa laga qaaday oo la yidhi meesha ka bax oo laga tuuray waxaa lagu bedelay maxamed saciid geedi ninka la yidhaahdo baa lagu bedelay oo shaqadii la wareegay waan wareysanay waan dabagalnay sababta looga eriyay shaqada maan wareysanay ninkii nafiis u cabsooday uu ka hadli waayay laakiin waan helnay arrintii waxa ahayd ninkan waxa la yidhi diyaaraddan waxaad ku qaadaa hubka iyo waxyaabaha qarxa waxyaabaha qarxasay tiri waxyaabaha qarxasay tiri adin Muqdisho anaguna dhaa waxyaabaha qarxa iyad lagu qaadayay diyaaraddan waxa laga dhaadhicinay Muqdisho asaba baa laga yibinay marka inankaasi uu diiday wuxuu yidhi anuu arrimaha ma gali karo bil'aadana ma layn karo waa laga tuuray shaqadii maxamed saciid geedi baa la siiyay maxamed saciid geedi baa qaadi jiray oo diyaaradani waxa dhacday markaan ciidankii wareysanay hiil walaalay nidhi waa raashinkii agabkii ni iman jiray intii tan hore ni imanaysay miyay tahay maya bay idhaahdeen intii tan noo iman jirtay waagu inankaasi joogayay haafkeed baa iminka noo timaaday haafkii kale meelay martay ma garan inay idhaahdeen suuqyada lagu iibsaday iyagu ma ogo marka ciidanka hiil walaalay joogay Jibuuti jooga Soomaaliya waxa ka dhex socda meesha ma ogo waxay fahmi laayihiin wuxuu u imanayay oo nus la laayihiin bay fahmi laayihiin boqolkiiba ka tan waa la laayihiin bay yidhaahdaan waa la Muqdisho lagu xaraabay ayay yidhaahdaan waxay moodaan inaan Muqdisho lagu xaday ma aragto reer Muqdisho ay xadeen bay moodaan ma ahayn reer Muqdisho kaadine dile bay ii sheeg muxuu ahaa alaab la gato oo hub la gado oo Muqdisho lagu gadaa lagu yimi marka Al-Shabaab baa laga gadaa alaabtaas baa lagu geeyaa marka waxa dhacay TPLF ay baabaday TPLF xog badan ka hayaa oo Ismaaciil Cumar geeli TPLF xilkii lahayd waxaan ka ogahay lacagihii inay mataqaala Jibuuti marsan jireen waxaan ogahay inay caruurta TPLF badaha TPLF ay dhashay magacyo loo sameen jiray Maxamed Cali Nuur oo kale oo wiil Tigray oo kale inta baasaboorka Jibuuti Ismaaciil Cumar geeli uu siin jiray in lacagaha Maleysiya iyo Imaaraatka meel walba ku shuban jireen xogtaas waa ogahay waxa dhaq Soomaali rabaa inay ogaadaan oo u sheekeyso waxay ogaadaan qarax weyn si soo booqan qarxi ka dhaco kale oo de dadka dhan baabiyey waxay leeyihiin dadku Al-Shabaab waa khataro qaraxa intaa la ay soo sameeyeen marka xogta aad hayso haddana waa ognahay marka baa lagu qabtay 72 container oo Turkiga ka baxay ayaa waxaa lagu qabtay meesha la yiraahdo Greek oo qaraxyo wada 72 container oo miinooyinka qaraxyada waaweyn ah waday marka waxaad iga sheekaysaa qaraxyadaanu maxay dowladda dibadda ku qaadaa si u qaadaa markay ka qaadaysa caalamka waxa weeyaan tani markabkani daahiro tan qaraxa wuxuu la mid yahay jidkan uu maro wuxuu maraa uun ii sheeg hubka uu maro uun buu maraa oo waxa weeyaan wuxuu maraa hubku jidka uu maro uun hubkan uu maro uun buu maraa qaraxu waa isku mid waxa lagu qabtay taariikhdi baan kuu sheegay markabka la qabtay waxa la qabtay 8-dii waxay ahayd maalin isliina 8-dii bishii koowaad 2018 waa sanadkii aan soo dhaafnay oo bishii koowaad maalintu marka isliin ahayd taariikhduna 8 ahayd marka baa lagu qabtay gariibta la yidhaahdo magaciisa
اندروميديا اللي رابع لغو قبطي داهرو مركب كاسي وحو كسوك عتمي ان مركب كاسي كسوك عتمي ان محايا هيري ان مرسادة اللي را اسمير كتا على تركيغا وحينا كتا على وليبا كونفورتا تركيغا وحدود وحودو داي سوريا مرسادة واحا مرا واح بدن او وحيابها محايا هيري ان اللي قالك اما دي كونترباد كرادام لغاقن عصدا سيدخ ان شرع الدرادة لغاقن عصدا مرا مركب كاسي وحو وها مركب قديمية او كوبن مري ان محايا هيري علن كتنزاني كوبن مري مركب كاسي مركب كاسي ان وحو لمبر كيسا نمبر كيسا مع الواسين داتك وحا ويان لمبر كيسو و اي ام اي او لمبر كيسو تضبع لح هل افر لح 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 ويان مركب كا لمبر كيسو حدي باريس وي باري كرتا وينا هلي كرتا مركب كاسي وحو كسوكي عتمي مرسادة اسمير اي كوتالا ان محايا هيري تركيغا بشي كوبي طبناد افري لباتن كيجي اي كسوكي عتمي ان وبشي كوي تمناد أفرلا تنكيجي مركا إنتاس جيبوتي إلى يا تركي كم مركب كوحو سمايا دو جو بدنيا وأسبوع بك قاعدة تسوي ما ده جيبوتي مركب كوحو طوي بلاك نروح السعودية لما بلاد أو كردنيا وحوجا بالسعودية لما ده بلاد وح كردو مني يأكل بمال ودو مال يسني مركب كن وح كوحو داي شيبر مجا قبرص مجا وضد كلا يرادو سومالدونا إنه يقان سومالدو يقان قبرص محايا ده يفك لنا يراد شيبر wuxuu kadib maray oo joogsaday maxayri Libnaan wuxuu joogsaday dhowr meelood aan kaas uu joogsaday si aan loo dareemin meesha uu socdo markabkaas waxa laga sugeeyay inuu ku soo xidho Djibouti 20kii bishii 20aad 2017kii waa sanadkii dhaaf sanadkii si horeeyay saddexdii habeenimo markay saacaddu ay inuu Djibouti ku soo xidho la sugeeyay ee marsada shanaad ee maxayri marsada Djibouti ee koobaad ee maxayri furdada shanaad inuu ku soo xidho la sugeeyay waxaan ku qornaa ba on ka aragnay in rag ka shaqeeya in marsada Djibouti no sheegeen buug ba jira lagu sajilay wixii maraakiib imanayo dhan markabku intuna imanin wadanka markuu wadanka uu ka soo kicitimayo uu ka soo socdo uu ka soo kicitimayo saamanka ka soo qaado ayuu soo diraa manifesto uu leeyahay alaab inta leeg baan sida alaabtaasi khatarta bay leedahay ama waa raashin ama waa sun waxay ku jiruu sheegaa wuxuu soo diraa marsada ku soo xidhanayo marsadaasi way sii diyaarisaa furdadii loogu talagalay markabka cayn alaabta caynka sida loo diyaariyo marka markabkani wuxuu ku soo qoray inuu sido raashin inuu sido iyo waxyaabaha beeraha lagu beero inuu sido soo qoray muu soo qorin inuu wax qarax sido magaranaysa sidaa uu soo diray oo Djibouti ku yimid oo laga sugeeyay manifesto soo dirsay sidaa baa hayd markabkii Andromeda la yiraahdo waxa lagu qabtay Greekta lagu qabtay ciidanka badda Greekta ayaa arkay markab badda dhexmeeraya way yaabeen markabkan bil ku dhan badda kolbo wadanka gooshay maxaa ku jiray ilaadeen way qabteen markabkii markabku waxa saarnaa 29 container oo ku jiraan waxyaalaha qarax ayaa saarnaa 70 aan ku akhriyay 70 container sagaal 20 container baan u hayaa ku qornaa marka markabkii maxay ahayday waxa dhacay markabkaasi waxa la eegay buugiisi waxa ku qoran buuga cidda soo waaridatay wax soo saaratay waa laba shirkadood haye shirkad waxa la yiraahdo Kobe Engineering baa la yiraahdaa shirkadaasi oo nin Tigray oo TBLF laha waaye shirkadaasi markaan ka baarnay in wareysanay Ethiopia ee Addis Ababa registerkii ganacsigan ka wareysanay ka baarnay in kuma jirto maba jirto shirkadaasi hadana shirkadaasi Djibouti ka jirta bangi la yiraahdo Bank of Africa ku leedahay account shirkadaasi mana jirtana hadana markaa ay dawladda Ethiopia ma ogo shirkadaasi ma garan koow shirkadaasi ku qoran waxa la yiraahdo oo kaar baa la yiraahdo shirkadda labaad oo kaar shirkadda labaad ee markabkaas soo waariday waxa la Salah Umar Geela ninka la raasmay Umar Geela ninka la dhashay baale walaalkiya iyo ninka loo la yiraahdo Yusuf Umar Geela la yiraahdo ka shaqeeya IGAD urur IGAD ka shaqeeya iyo isla le labada shirkadood ba soo waariday oo soo rartay markabkii maxaa dhacay maalintii ee markabka la qabtay Greekta lagu qabtay isla markiiba ninkii aan ku sheegay marsada ka shaqeeyay abaar kulahaa bidix uu aan kulahaa loo yaqaan ama gooshay dadka Djibouti yaqaanaan ee abaar nin abaar wuxuu sameeyay marsbuu ka tirtiray registerkii ka tirtiray markabkii oo inuu ma jirin buu ka dhigay waxaan jirin buu ka dhigay waaye markaa waxa taas istaabtay waslaas markaa markabkaasi markuu alaabta soo dhaadhiciyay waxay maraysay inay martay ahayd saldhigada ku yaaleen ku sheegay Ethiopia saddexda saldhig bay maraysay saddexda saldhig marka la dhigana Al-Shabaab bay u tageysay marka alaabta la qabtay qarxaysa waxay la mid tahay alaabtii soo lagu baabiyay dadka ay ku baabeen qarxii soo ka dhacay iyo waa isku mid markabka alaabta saarnay haddii ay dadka Soomaaliyeed aqoonyahanada Soomaalidu haday ka daba tagaan ay baaraan markab galaabtii saarnayd Greektay taala maanta waxay taala xirmi military oo Greek ku taala
qalabkii yaalaan hadday ka daba tagaan ay baadhaan way helayaan inuu waxaan ahaa wixii lagu qarxiyay marka taas waxay ku muujinaysaa ninkan ismaaciil ee iska oohinaya ee soomaali baan shan u qabtay iyo soomaali baan u dadaalayada ku hayay inuu yahay ninka xasuuqaya soomaalida inuu isaga yahay baa iyay ku muujinaysaa arrintaas sababtoo ah haddii kale walaalkii lama xidhin walaalkii looma xidhin markabkaas waxaan qarxayo dhan marsada jibuuti soo maraan iyo tanzania tanzaniana way soo martaa oo tanzania buuro ku yaala laga qodaa waxyaabaan qarxaya tan tanzania tayadeedu ma xoog maaha oo laga qodo buuraha tu tayadeedu xoog tahay maaha oo wax badan laynaysa maaha waa tay al-shabaabtu ku xidhaan biitooyadii leerkii magaalada kuwa ku xidhaan ku qarxiyaan weyaan leerka ku qarxinayeen taasi baan malayn tani wax baabi'inaysa weyn waa ta loogu talagalay inay buuraha lagu burburiyo marka laamiyada la samaynayo lagu baabi'iyo si kale haddana u tagtay oo mar dhaweydan ogaanay baa jirta alaabta qarxaysa oo muqdisho ka dhaadhacday waxay martay waxaa jira shiinaha markuu dhisaya xadiidka tareenka uu dhisayay jibuuti uu jadiidinayay laamiga tareenka ee isku xidha jibuuti iyo etoobiya isku xidha u jadiidinayay muxuu ahaa ii sheeg iyo laamiyo etoobiya ku yaalu hagaajinayay wuxuu shirkadaha shiinaha iyo ciidanka shiinaha ee dalka jamhuuriyadda jibuuti waxay jooga waxay isticmaalaan waxyaabo qarxa oo buuraha lagu qarxiyo dhulkiinu buuro male badanka koonfur annaga dhulkayga waa dhul buuraleya badanka iyo goori iyo wax badan buu leeyahay caankaasa waa dhul aad u adag marka waxaa la isticmaalaa waxyaabo qarxa waxaa qarxa waxlaha qarxa ee lagu isticmaalayay meel kasta lama dhigi karo wax tukaan la dhigan kara maaha waxay u baahan tahay meel loogu talagalo gaara inaan la dhigo waxaa la dhigi jiray ciidanka jibuuti u dhiibteen shiinuhu lacag bay bixin jireen oo way ka karaysteen meesha la dhigta ciidanka jibuuti waa la dhigtaa shiinaha lacag dhiibi jiray lacagta waa 4 bilyan oo jibuuti in ku dhowbay ka qaateen 5 sano oo alaabtaasi meesha taallay way kolba waxbay la bixi jireen waxaa dhacay alaabtii qaar baa meeshii laga xaday lagama xadina waa lagala baxay oo waa la waayey alaabta waxaa qaaday jarnaal zakariya odaga la yidhahday ciidanka jibuuti haysta jarnaal zakariya ayaa qaaday waxaa la raaciyey diyaaraddan cuntada loogu geeyay hiil walaalay ku sheegay ayaa la raaciyey muqdisho lagu dhaadhiciyey muqdisho waxay ku lumeen muqdisho markay diyaaradda ka dhaadhaceen meelay mareen lamahay meelay mareen lamahay wixii magaran marka waxaa laga dhigay raashin hiil walaal loo geynayo hiil walaalna gaaja disha haddaad ragtido markaan iminka weydiinayn dhaan waa raashinkii nili keenaya gaajada jegins waxaan ka diyaarad buuxdo raashinaan nili keenaya muqdisho lagu xadaan bay ku odhanayaan inamada ciidanka hiil walaal magaran marka waxa loola qaadaya turkiga kale udhaaha iyo iiraan waxaa loola qaadaya in lagu burburiyo buuraha jabuuti iyo wadada tareenada jabuuti iyo waxaa dama sax saasmiya jabuuti iyo etoobiya ha laamiyadeena lagu dhisaya lagaga soo iibsadaa marka wixii lagu lagu qaraxa loo adeegsadaa xamar loo waarida wakaa kadibna qarax baa loo adeegsadaa oo xamar baa loo waarida waa sidaas waayahay waxaad iga warantaa wax hasataayo waxaa laga soo qabtay jabuuti in la yidhaahdo peter sharif oo sax nin faransiis ah oo weerarkii ka dambeeyey jaarlo cabdo kasoo baxay baris kasoo bixi jiray ninkaas in caaraw ahaa la yaqaano yaa ku hayay jabuuti beter sharif waxa weeyaan wuxuu ahaa nin faransiisa weeyaan aabiyii waa asal waxa weeyaan jazair wadanka la yidhahdo algeria wadanka la yidhahdo yuu asalaan aabiyii kasoo jeedaa wuxuu ku dhashay beter sharif faransiiska faransiisku ku koray wuxuu kamid ahaa dhalinyarada markii yaraayeen bidcada noqday mukhaadaraadka galay buu ahaa markii dambena wuxuu noqday dhalinyaradii aduu masjidka ku galay ee xagga diinta usoo noqday kadib wuxuu gacanta u galay rag mitiduu gacanta u galay oo waxyaabo khalad ka dhaadhiciyey iraaq buu tegey iraaq wuxuu tegey suuriya uu tegey yemantu ugu dambeyn tegey markaasna wuxuu sameeyey markii uu arrintaa ku biiro ragaa ku xidhmay dhalinyaro wuxuu abaabulay faransiiska uu sidii uu ka dhaadhici dhalinyarada ee suuqa ku wada jireen isku xaafada hayeen buu ka dhaadhiciyey inay ka baxaan oo xagga diinta usoo jeestaan diinti usoo jeesadashadii waxay noqotay inay waali galaan raggii waxay tageen saan ku sheegay beter sharif wuxuu lagu haystaa oo uu dhalinyaradii weerarka ku qaaday joornaalkii la odhanaya jaraa'idkii la odhanaya sharli ebdo ee weerarka lagu qaaday la laayay raggii ka shaqaynaya ee sawirada sameeya sida la yidhahdo wuxuu sawiray nabi maxamed buu sawiraa la yidhahdaa sawiruu sameeyaa badanka dacaayada jaraa'idka raggii weeraray buu ka dambeeyey beter sharif uu ahaa raggii maxay ahayday dhiirigeliyey dhalinyaradii weerar ku qaaday u dhiirigeliyey baa lagu haystaa isaga ninkaasi yemantuu yimiday yemantii buu kasoo socday jabuuti buu yimiday jabuuti buu deganaa xaafad la yidhahdo hodan buu deganaa dee ct hodan xaafad la yidhahdo dee buu deganaa guriga iyuu ka kareystay islaanta waa islaan reer jabuuti waxay ku jirtaa xisbiga ismaaciil cumar bay kamid tahay waqalka ka kareystay islaanta isagu uma tegin
جيبوتي وان غرانا انا انت قف وتكتيد ونقل جا كريم ورنيس وين قف مرتي وين قف كغرانا يقف كا كريم سدا ان تو سقل لغا ما كرينا يو طلبان ولي با قف مامور كا اسماعيل عمر كميد اقل وساكا كا ما كرينا يو وين قف كو جيا وغارون كان نقدا مو حدين اكيد اسلام تو واخا اوكي انا ركميد مامور كا اسماعيل عمر كميد اوكي او اسكا غرانيسا اوكي انا بيتر شريف بيتر شريف اقل كان ودي جناين سنه خرج بيسكا قادن جيري كرهدا وا لغا ديبي جيري marka caadi buskan noola jibuuti isagii rakale ninka loo BRB kaar la raaba jiray way badan yiin dhowr nin oo caan ka soo faransiisa ama u dhashay Belgium ba jira oo dad cadaada dad midow ma warag cadaan waxay ku nool yihiin jibuuti waxay faafiyaan mitnimada ay faafiyaan diinta mitidka ay faafiyaan sida al shabaab oo kale salafiyada ay faafiyaan ragasi waxana ilaaliya oo meesha ku haya Ismaaciil Umar taa waxa kaaga daliila Beter Sharif Yemen taa waa wadan baabay cid ma ta ku iman karaysa waad ku dhuuman kartaa qof kasta ku dhuuman kara waliba nin cad oo u eeg carab u eeg sida looga dhex gartaa waad agtahay cid kaas oo dhex saari karta ma jirto yemen iyo soo qabto ku dhiiba maayne alqaacidana waan ognahay awoodda ku leedahay yementa ku leedahay maanta waan ognahay oo cid alqaacida ku doonata ma jirto mareykanka dhanganta al usheeda kaga tuura maayne isagu kuma doonto ugu quud weyn maanta adduunka marka Beter Sharif waxaan naga dhaadhicinayaa Ismaaciil Umar yemen tii isku aamini waayo Jibuuti wii mid isku aaminay waxa xaqli galaya ma Jibuuti oo ogtahay saldhigyada ku yaala adduunka oo dhan baa jooga Hindiya u dambeysay imi ka noot mid loo markab yadna soo dirsatay Shiine iska da Faransiis iska da Mareykan iska da Italiyaan iska da Spanish iska da Jarmal intu way wada joogan Hindiya imi ka doonaysa laba markab inay soo dirsato meesha uu joogay yadna ugu dambeysay adduunka oo dhan baa jooga meeshii uu Beter Sharif yimid uu nabad ku helaya aqli gal ma hataas waa la iska wada garanayaa oo wax ilmaha laga ma dhaadhicin karo inuu meeshan Ismaaciil u yeeray uu ninkani dejiyay uu dana isagu kala inuu fuliyo yahay laakiinse way khashifantay arrintii way khashifantay oo uu qarin kari waayay marka ya soo qabtay marka ya soo qabtay Faransiisku ma soo qaban waxa ogaaday Mareykanka sirdoonka Mareykanka ogaaday telefoon uu diray laga helay telefoon uu diray ayaa sirdoonka Mareykanku heleen waxa loo dhiibay Jibuuti yaa loo dhiibay loo dhiibay ninkaas dhulkiina telefoonka caynka hadalada caynkaas dhulkiina kama qallay marka ninka caynkaas la doondoon inuu dhulkiina joogaan umaleynayna marka Abu Ismaaciil yiri ninka soo qabannoon helay uu ogaa inuu meesha uu joogo wagii isagu dajiyay oo isagu uu yaru soo dajiyay halka uu kuleeyay ninka soo qabtay marka Abu qabtu Faransiiska yiri ninki waa ka waan haya marka Beter Sharif Jibuuti iska noolaa in sanada dawladda Jibuuti Raashimin jirtay dawladda Jibuuti Beelin jirtay iyaga wax siin jiray nin dhumasho ku soo galay ma aheyn si cadaan u soo galu ahaa waa la iska wada ogyahay ka aqal wuxuu galayay $300 kirada uu bixiyay bishii uu galayay isaga biil wuxuu qaadanayay $500 uu qaadanayay marka ninkaasi nin meesha lagu raashimayay dawladda Jibuuti ku raashimaysa waa wayay waxa iga warantaa hadda ka hor qaraxay ka dhacay soo kala Jibuuti oo meel baar ah ay galbeed ku awliya qaraxda baysan qaraxas xuk maxaad ka heshay sagal isaga xog waxaan ka hayaa labada qof ee qaraxa geystay waa la iska garanayaa midna waa ciise midna oo u dhashay muxuu ahaa ka soo jeeda ciise Ethiopia oo gobol u dhashay dhulka deegaanka ciise uu degan Ethiopia waa nin ciise la garanayo gabadhuna waa isaaq waa la garanayaa waa reer maxay dhe Soomaaliland labadana si way isqabeen saan ku hayno warka markaas waa loo fududeeyay in Jibuuti maadaama qaraxan geystaan marka arintaas waxay la mid tahay daahir oo hadaad u noqotid niki lagu dilay magaranaysa Formoso loo oranayo lagu dilay boosaaso lagu dilay dikada lagu dilay u dhashay Malta qisadiisa oo kale lama tahay hadaan fiirsato qisadaasi waad ka arkaysaa in ay al-shabaab ay qandaraas u qaateen rag al-shabaab sheeg il al-shabaab waxa noqoteen wax kasta sheegato in ay qandaraas qaateen oo fuliyay leedii oo ninkaasi al-shabaab ay dilin sida wararka imka nagu soo gaaray oo la wada ogyahay way iska cadahay labadaas Jibuuti qaraxa ka dhacay qaraxaas wuxuu weeyay qarax la soo abaabulay labadan qof ay isqarxinaya diin baad u qadiyaad u dhimanaysiin baa la yiri jarna tagaysiin baa la yiri waxa daba socda ma ogo way isqarxiyeen ay isqarxiyaane nin baa jira muhiima oo arintaas loo qabtay boolisku iyagu warka ma haynin Jibuuti jooga magaalada ninkii isku dabriday arintan way qabteen ninkii wuxuu noqday nin ka soo jeeda dhulkan ciise uu degan ee Soomaaliya ka soo jeeduu noqday muxuu ahaa oo Ismaaciil Umar Maadeeliin buu noqday niki booliski way ka sii deyn kari waa Ismaaciil war xabsigii baa la geeyay oo way fashilmaysiin bay silaadeen dad kale loo sheeg sheegay oo raggii booliski loo tiltilmaamo masa waxba warkayn baa loo tiltilmaamay soo qabteen wixii oo dhan baa xabsiga la isla marka dadka oo dhan xabsigii la isla wada geeyay ninkii hoosaan baa loo sii daayay ninkan kuu sheegay waxaan isku dubaridayay Soomaaliya iska galay uu socday waxaana sii daayay Sacad Cumar Geela nin la yiraahdo oo marsada Jibuuti haysta oo kamida ragga hubka soo waarida waa kaay loo magaciisa ninkaasi Sacad Cumar Geela la yiraahdo waa ragga ugu muhiimsan hubka soo waarida
اسماعيل عمر بلور عشان نكاسي اقوم له هنا مجري دي كده نوعه كي هي دركتار اما مدير بوكي نكا حكومه وين دي كده جيبوتي نكالا سيدا ينتو حبسي كتا جاريكي سكو سوق قاري ان لو يعدو جاي ورسلامو ينتو لعبو دي دينكي امي كواحا كل حران جيبوتي لو قف با كل حران قار والد ديلو جردل بالغو ديلو وايد انتان ورب كاهن انتان امي كان قار با كل حران ولغو هيا ولليه هي نكا نكا اصوف دي دي رقانا وعبور كما هيان mid software weeyaan imi ko xabsi ugu jira imi kadan waa software walaalkii waa la dilay isaga nool imi ko ku jira xabsiga rag badan oo aan ka saajira marka arintani arin waxay ahayd ruux ismaaciil umar ugu fudiday qaraxas inuu ka dhaca jabuuti ugu fudiday waxay ahayd wuxuu ka dhaadhicinaya gaalada iyo maamulka gaalada ka dhaadhicinaya war dhibaatada ama ku jira wax la qabta wa al shabaab bay weerar ka dhaadhicinaya hadana waa ninka al shabaab wax seenaya waa isagii hostan buu xuga wada marka Ethiopia wayani joogay iyo Ismaaciil Umar al shabaab kay host ka siin jireen wixii qarax iyo u baahayna wax lagu qarxiyo iyo hubka adduunka waxa ka dhaadhicinayeen inay dhibaateysan yihiin al shabaab la dagaalamaya Soomaaliya si ay danaha Soomaaliya u fargeliyaan oo say doonaan ka yeeli karaan siyaasada Soomaaliya dadka Soomaaliya waxay raadaan dadka Soomaalidu badanka waxay raadaan Dubai baan yaabna maxay ay mishimtay oo lacag soo gelisay Qatar baan mishimtay Turkiga waxba way fahmi laayeen ma hore Muqdisho sida ma waxaan nimishimaya tii beelaf iyo Ismaaciil Umar baahid imi kaba ogaada anagu waa ni sheegayna ma garan tabadan baa la galay waa ogaada anagu waxba qarin mayno waa Ismaaciil Umar iyo tii beelaf baa waxaan nimishimaya hadalladaan nileena iyo waxaan ni sheegayna ka daba taga tu kala niigu dari oo cadeyn kala niigu dari oo ni cadeynaysa bishii 12aad sanadkan soo dhaafnay bishii 12aad saddexdeedii waxa la qabtay gaari 6 gaari baa lagu qabtay cadaado waa galmudug een waxa qabtay een maxay ahayday een controlka een ku yeelay cadaado ee cashuuraadka qabtay gaariyahaasi waxa wareysatay een gabadha maxay ahayday wariyaha ee VOA da u shaqeysa America een u shaqeysay la yiraahdo Falastiin Axmed Iimaan la yiraahdo wareysatay waxay yiraahdeen dadkaasi een gaariyahaasi dirawo dirawalada waday waxay yiraahdeen waxan ka keenay hubkan Jibuuti gaariya hubba saarna lixda gaari hubkan Jibuuti baan ka keenay waxaan u wadnaa een maxay ahayday een waxaan u wadnaa Muqdisho ubkana waxa loo wada ragba jooga Muqdisho loo geynaya ashaba baaska ay ubkana wal iska wada garanaya waxa qabtaan u maleen saleeban inuu ahaa saleeban habar gidir oo saleeban inay ahayn ragii qabtaan u maleenaya ubkaasi een hubkii markaan daba galnay halkay ka yimaadeen daayro ubka waxa laga soo saaray een ragga wada dirwalad way saaq Muqdisho ka tageen Muqdisho laga kareystay gaariyaha laga qaad waxaan jeeda Hargeysa laga kareystay gaariyaha wax lagu qaaday hubkaas Jibuuti laga raray gaari wargeysa ka yimaadeen ragga darawaladu waa isaab Jibuuti yimaadeen waxay ka rareen een maxay ahayd saldhiga ciidanka madaxtooyada ee uu maamulo ninkii la yiraahdo Maxamed Jaamac Ducaale la yiraahdo ama gaarka Republican-ka loo yaqaan hubka laga raray habeen madow ay ka baxeen loo yacda markay loo yacda ka baxeen gaarigii Hargeysa waxa ilaaliyay inay maraan oona la taabsan oo maamulada Hargeysa ka jira inayna qabaninin ba arintaas u xil saarna Maxamed Saciid geedi ninka la yiraahdo oo xil saarna ninkaasi waxa ajaayib ninka Hargeys uu dhashay banir Hargeysa Jibuuti Vila weyn buu ku leeyahay qalka Ismaaciil Umar agtiisa Hargeysana wuxuu galaa Muuse Biix iyo qalkiisa iyo Maxsin ka seexdaa oo sariir u dhaxtaala iyo hal macwiis u dhaxtaala ma arag waxa yaab wataa nin magaaladiisa ka cabsoonayna ninka wuxuu saarnaa inuu Hargey Soomaaliland lagu qabana laabta ay dhaxmarto Bulnaad waxa wuxuu saarnaa nin Maxamed Saciid la yiraahdo ninkaasi waa xiise waa Ismaaciil Umar bay isku haybiyeen oo reerkiisa ninka wuxuu ku dhashay muxuu ahaa ii sheeg in boosaas uu ku dhashay waxa reer Abtu ah dashiis le reerka la yiraahdo ee majeerteenka wada dhasheen ba ayaa Abtu ah ninkaasi waxa cajiib ah waa safiirka Bulnaad u fadhiya Jibuuti qosulka u fadhiya Bulnaad Jibuuti waxa isweydiin leh reerka harti daarood ma waxay waayeen nin u matalo oo Jibuuti u fadhiyay waayeen ciise ka dhigteen inay meesha wax ku jiraan wada arkaysa magaran manna qol laga waayay reerkii majeerteen inuu soo wakiishanay qosul noqdo Jibuuti miya laga waayay maya majeerteen uu waxa Jibuuti uu noqon karaa gudiba laga keenay uu noqon karaa ku laga soo diray noqon karaa marka ninkaasi shaqo kale uu wadaa ay abtiga u yihiin oo halka uu joogay isaga u xil saarna inuu Greenland sida u mari lahaa inuu kormeero oo ilaaliyo isaga u xil saarna wixii lacag ku baxay sida ku baxday qubkii cadaadan socdaan yaa la qabtay saleeban wuxuu uga shakiyay isagu markii hore kama shakiyeen reerka saleeban uu qabtay wuxuu uga shakiyeen walaalihiisa kale een ayr iyo ko een reeraha kale ayaa bidinnay isticmaalayaan hubkan oo isagu lagu soo weeraray dad kale buu waystay muu moodeynaa Al-Shabaab u tageyso marka sidaa bay noqotay waana dareemaysaa marka aad een ay wareysanayso qabtay wada ka saynu cabsi ku jirto oo ka gaabsanaya arintan sababtoo ah wuxuu fahamsan yahay wuxuu faraha la galay inay tahay wax weyn magaran marka een hubkii meel ku dambeeyay kala garan maayo sidana aan ku maqlay qaar Al-Shabaab bay sheegayaan qaarna waxa sheegayaan wali Sacad buu gacantisa ku jiraa baa la sheegayaa
ان رجي هذا بقى درولاد ويسون غدين هرجي سي مادين وحي دادين وار لعقتي نصيه مركه 20 كن دولار بالكل هشيه او حكل هشيه نيكا ليرا محمد سعيد جيدي ان كو شيغيا ابر ولا كل هشيه اسماعيل مرو شقيه نيكاسي دبي ويمكا جوغا نيكاسي وحو شان كن بوسي قديم شان تكون غانتيس كموسين نين وزاره داريمه غودها سومايلاند كشقيه او لا شقيه ينو كشقيه ولي مكلا غرنيس فيعان مغيسا شيغين بي دادين رير كوغو ninkaasi wuxuu leeyahay imika oo la xiray ninka buu qadiminay ninkaasi ragga shoofeerada waxay isidaan iyo wax kale warka ma haynin ganacsi uu buu moodayay uu qadimo wuxuu siiyay in muxuu aha shashanti kun buu si qadimay shaday toban kun baa waray imika markay soo noqdeen bay raan lacagteedii nasiya ragii dirowladii waxay ashkateen wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland wakiil mar dhaweeydii miday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Jibouti miday arqo hal leeyri warbaashaas way qaraxday sidaan yeelna nin baad dusha laga saaray waxay nin baa imiga xiran abar wala oo wasaaradda arrimaha gudaha la shaqeynayo oo xiran dadku ugu inay maqlaan weeyaan ninka gardaraal waa istaa wuxuu ku jiraa ma jiro ninkaasi ninka ina dusha laga saaraa la doonaya oo ninka dambiili laga dhigo wuxuu hubu soo waaridina ma jiro waxan wuxuu keenayna isugu ma jiro wuxuu shaqo ku leeyna ma jiro rag dira wala oo buu lacag u qadimay shashan kuna raga waxay sideen warka muhiim ninkaasi marka waxay ku tusaysaa waxan inay tahay hubku horta inta leegi ma hub qof soo waaridi karo daayiro waxa u baantay dawlad inay soo waarido dowlad un baas hubka keeni karta inta leeg wax yaro ee karton lagu soo qariyo qof uu keeni karaa laakiin hub inta leeg dowlad ba keeni karta maalin dhaweyd imi kan ka soo wareegtay bil aan ahayn waxa lagu qabtay markab baa lagu qabtay Puntland lagu qabtay ba jira oo basaas lagu qabtay ba jira dikada ee way fahmi waayeen ree Puntland halku ka yimid markabkan iyo waxa soo rartay anagu waan ognahay cidii soo rartay waan baarnay markabkan Cumaan buu ka yimid ee ree Puntland waxay lahaayeen Dubai buu ka yimid markabkan Dubai kama yimid inaan li waalin markabkaasi Cumaan buu ka yimid markabka waxa soo rartay Liban اسماعيل عمر ليبان ina ku dhalay اسماعيل عمر ee Liban la yiraahdo soo rartay iyo ninka maxamed saciid geedi la yiraahdo soo rartay hubkaasi wax soo raysay cadmir geedi la yiraahdo saddexdan in baa soo rartay Puntland baa laga dhaadhiciyay en sidii ugu kharash sidii ugu dhab yarayd ee lagu gaarsiin lahaa hubkaasi loogu yibin lahaa suuqyada Muqdisho baa la doonayay boosaasana ugu dhow baa la yiri en hadaan ka dhaadhicino Muqdisho qashif mi baa la yiri reer boosaas way qabteen way fahmi waan ku meel ku yimid ragii wada markabka wuxuu dhayn ubkiina waa haystaan imika ubkaas waxa la Liban iyo maxay day Saad Umar Geele iyo Liban ina ku Ismaaciil Umar dhalay iyo waxa isla leh maxay Maxamed Saciid Geedi baa islaay Cumaan uu ka yimid wayay waxa ay u qasbay inaan arintan kiiskan baaro oo aan daba galo uma taqaanaanin argagixisada shaqay jiray oo saaxiibahan saaxiib la ahaa oo baasaboor Kenyaan wato Soomaaliya ayaa dowladda Kenya daba gashay uu baxsaday ninkii qaraxii sooba ka dhacay 14 Oktoobar ayuu abaabulay oo ogaa ilaa baawurti meesha la soo mariyay lagu raray alaabtu laga qaaday Talyaaniga hubkii qaraxida miinooyinkii laga qaaday Jibuuti wixii oo dhan baa isu geeyay markaa wixii oo dhan isu geeyay ayaa waxa ninkii ayaa dowladda Mareykanka ayaa waxa ka codsatay Muqdisho ninkii la soo qabto hotel buu ku lahaa ninkii wuu baxsaday Jibuuti buu tagay baasaboorkeena wuu ku riyay baasaboorka Jibuuti aanu qaatay halkaas ayaa waxa iga soo galay tuunka ah Ismaaciil iyo Al-Shabaab maxaa ka dhexeeyay inaad baadi goob u galo waana ku maasantahay inaad maanta macluumaad badan iga siisay qaraxyada aan la yaabna awooddooda meesha laga qaado iyo sida loo qaado iyo halka ay maraan iyo mataqaanaa in magaca dowladeed lagu qaado qodobka kale ugu dambeeya rabin inaan ku weydiiyo waxa weeye marka TPLF ta iyo Ismaaciil Cumar Geele xiriir weyn baa ka dhexeeyay saan ognahay shabaabku aad bay mataqaana hubka u geyn jireen beesha caalamka waa la qalday wixii ay ka midaysnaayeen Ismaaciil Cumar Geele TPLF ta in mataqaana la yiraahdo eritrea cun qabashay hal saar eritrea ayaa shabaab maal gelisa oo waa tii aan ognahay Ismaaciil Cumar Geele dowlad Jibuuti ay adeegsatay dowladaha ugu badan ee ku hadla afka faransiiska dowlad badan baa jira Soomaa afka faransiiska ku hadla waa sax afartan dhowr iyo afartan weeyaan dowladu dowlad afartiga dowlad waa tii loo adeegsaday eritrea ee curqabateynta qaranka ku saartay laakiin markii la baaray oo kiiska la dabagal waa tii loo ogaaday in cidda hubka siinaysa shabaab iyo cidda ka ganacsatay geysa iyo qaraxyada cidda gudbisa ee qadar xiriirka la leh ee mataqaana ilaan xiriirka la leh oo Ismaaciil Cumar Geele yahay iyo ragiisa waa tii markii dambe la ogaaday marka waxaad ii sheegtaa saraakiishii TPLF ta Ismaaciil uu hoos joogay iyo Ismaaciil Cumar Geele maxaa ka dhexeeyay muxuu isaga ixsaan u falayay ee kaga bedelnay waxa la dhaho Ismaaciil Cumar Geele TPLF ta aad bay isku xidhnaayeen horta ninkan Ismaaciil Cumar Geele dadku waa laba wajiile ma garan oo anagu waxaan hayday hadalkiisa iyo qalbigiisu labay kale yihiin ninkan
annagu waxaan nahay qalbiga waa xamashi buu ka yahay, xamashi baan ku tilmaamnaa ninkan, xamashi buu ka yahay qalbiga, afkana soomaali buu ka yahay baan idhahnaa. Wuxuu xamashi uga yahay kol kasta afka ninka soomaaliga wuxuu odhanayaa soomaalinimo walaaltaa buu kugu hayn, qalbigana wuxuu kala shaqeynayaa ninka xamashi buu kala shaqeynaya. Waxa taa kuu daliila ninkani dadka la laynaya ee la baabi'inaya Muqdisho lagu baabi'inaya waa dadkiisii. Madaxweyne maanta markay Soomaaliya baabaaday, Soomaaliya odhan madaxweyne quraatay lahaayeen, isaga ay madaxweyne ka wada dhiganayeen. Waxay lamid tahay daahir u taasi nin ado aabaha hoos jooga oo balaayo maanta ku haysato, aabaha miciin ka dayo, aabaha ku gowracayo uu ku dhiibay cadowgii, isagiiba uu ku gowracayo cadowgii, iska daaba isagiiba ku gowracayo cadowgii koowaad kuwa, iyay lamid tahay taasi ma garan. Marka ninkani Ismaaciil Cumar waxa ka dhexeeya kol kasta soomaalinimadan iyo waxaan ku daalayno innagu isaga waa afkoon bay ka tahay, waxa weeyaan isagu wuxuu ka aaminsan yahay soomaalinimada, amxaaradu ka aaminsan yahay ninkani. Waxa taa ku cadaynaysa ninkani guriga ugu weyn, qasriga ugu weyn adduunkan kuu kuleeyay Ismaaciil Cumar, dhulka amxaaradu ku leeyahay, Itoobiya ku leeyahay, oo inuu markuu dac noqdo wadi kari waayo maamulka, uu meesha ku wareejiyo inankiisa, wuxuu rabaa inuu halkaa tagu ku nastuu rabay nasiib darro, waa horuu bixi lahaa inankiisu doonayo inuu ku wareejiyo wuxuu o dhan u diyaariya, lakiin nasiib darro lacagti yareedu doonaya inuu ciidan ku samaysto halkaa ku dego, waa kii boore kala baxsaday ma garan. Marka waxa meesha ku xajiyay waa intaa ma garani. Marka waxa weeyaan tblafta wuxuu u sameeyey wax badan buu qabtay Ismaaciil Cumar, wuxuu qabtay abiya iminka u yimi, markuu abiya talada qabtay inaad u fiirsateen mooyaane dhowr jeer buu iska daban yimiday Jibuuti, wuxuu dhowrkaa jeer iskaga daban yimiday Ismaaciil Cumar, wuxuu ka lahaa war wax badan baad haysaaye si tblafta ka haysaaye, rag badan oo tblf oo lacagtii Itoobiya dhacay yaa maanta degan Singapore, Australia, maxay ahayday waxay degan yihiin Latin America, raggaasi waxayna ku joogaan basaboor Jibuuti ku jooga, ragga TBLF ta wayaanaha ku joogaan. Ninki Garaade la oranayay maanta waxaa la yidhahdaa markuu joogo Garaade lagu yaqaan Itoobiya, wuxuu maanta yahay Singapore, markuu joogo Cali Maxamed baa la yidhahdaa, waa nin reer Jibuuti ba ninku ma garan. Marka lacagaha waxaa loo marin jiray TBLF ta bangiyada Jibuuti loo marin jiray, bangiyada uu gacanta ku hayay Ismaaciil Cumar isagu sameeyey, lacagtii Jibuuti lagu sameeyey, dad kalena ku qorayeen bangiyadaasi, waa sida Bank of Africa, ku kale waxaa jira la yidhaahdo International Bank la yidhaahdaa jira, Salama Bank baa kamida, East Africa kan iminka la furay daab shilaniga la wuleeyahay baa kamid, wax badan waxaan kaasaa jiro lacagtii dowladda Jibuuti lagu sameeyey oo lacag la mariyo oo Ismaaciil Cumar gacanta ku haya jira. Bangiga dhexe kamaan, bangiga dhexe waa meesha ugu weyn shaqada ka kala socota Jibuuti, waxaa fadhiya nin Cusmaan la yiraahdo isagu keensaday oo maxay ahayday oo habar walaya joogo la dhigay. Ninkaasi muxuu ahaa haddaad aragtid markuu socdo aqalkiisa galayo dhinacyadu eegaayo cabsida ku jirta waad yaabi ninkaasi ilaa waxbu ogyahay maaha. Markii hore aan u baran wax xabis oo la yidhi tuug noqo waa dhibteeday leedahay ma garanay. Marka Cusmaan ninka uu baran tuug noqaa la yidhi balaayo kala wadaa ninkaasi wuxuu gaaray inuu fariis haddeed ilaaliyo uu kala ilaaliyo u gaaray ma garan. Marka Ismaaciil wax badan buu qabtay TBLF ta isaga wax badan buu qabtay, laakiin Ismaaciil Cumar geelle saraakiishti Greega ee lacagaha badan dhacayay ayuu baasaboorro Jibuutiyana siiyey, magacyo Jibuutiyana u sameeyey Soomaali ah oo sidii Cali Maxamed, Nuur Maxamed, Cabdi Hebel, maxay marka maanta adduunka bangiga ka murteen wiilashoodii caruurtoodii kuwada qorteen lacagihii ilmahooda baasaboor Jibuutiyana u siiyey. Marka mataqaana maanta Tigreegii dowladda Itoobiya waxay gabaadi goobaysaa gabra xayla salaasa maxay gudoomiye Batun Bacha, laakiin ay ka raadinaysaa caalamka dowladihii leedahay nada qabto lacaga la dhacay, laakiin lacagtii waxaa ku qoran Lilya Maxamed Cali oo Jibuutiyaan oo Tigree haddana yaa ku qoran sidaas maaha ya waa sida weyan waa sida waxa weeyaan lacagtii maanta halkay eritreyadu waxay raadinaysaa raggii mas-uuliyiinta joogay talada joogay Itoobiya haystay bay raadinaysaa TBLF tii magacdoodii bay ku raadinaysaa meelo lacag ay dhigteen iyo bangiyaalay furteen. Bangiyadiina iyagiiba maaha rag kalaaba ku qoranba wixii magac kala iskaga qoranba, waa isagii oo baasaboor kala siitay un qofkii oo Jibuutiya daiyaa doondoonaya nin reer Jibuuti oo Cali Maxamed la yidhaha macid baa doondoonaysa maya lacag aduu dhigtay Itoobiya, maxaa ka galay nin reer Jibuuti oo Cali Maxamed la yidhaha aduu Australia lacag dhigtay aduu shaqo kumalama doondoonayso mana garanaysana. Marka waa waxyaabo sidaa kuu sameeyey maxay ahayd iyagaana iskugu tagay TBLF Ismaaciil Cumar baa been ka sameeyey, been abuur ka sameeyey Eritrea oo dusha ka saaray oo yidhi Eritrea ayaa hubka geynaysay Soomaaliya, iyada Al-Shabaab ka siinaysay ummadda waxa baabiisay, waa iyada yidhaahdeen waxay u adeegsadeenna Itoobiya keligii lagama aqbaleen oo wayaanaha keligii lagama aqbaleen, Ismaaciil Cumar bay u adeegsadeen. Ismaaciil Cumarna wuxuu ku xidhan yahay ururka afka Faransiiska ku hadla adduunkan ka midnahay, yaan ka midnahay ururkan urur quwadle, meeshii laga soo weeraro mid ka mid a ururkaana waa lagu wada goobtaay, waa la iskugu tagaa sidii quraanta. Marka ururkii Eritrea iskugu wada tageen waa lagu goobtay, wixii Eritrea la dhaadhacay akhira geeyay waxay Ivory Coast iyo Senegal iyo wadanadaaba wixii akhira geeyay la dhaadhacay ma garan, ayay Soomaaliya baabi'inaysa. De nin jooga daahir oo hadduu ku yidhaahdo maxay ahayd shiinaha jooga ku yidhaa Soomaaliya maxay Sacuudigu baabi'inayaan waa laga qori, sababtoo ah ninkani
kuma badhaw halkaa buu joogaa. Ninka Senegal jooga markuu idhaahdo iyo ninka Ivory Coast ay idhaahdaan Soomaaliya baabinaysa Eritrea waa laga qoray wax xidhi wax ka dhexeeyo colaada ma jirto ama wax dhex maray ma jiraan. Waa suurtagal dhowr dhowr qofna markay ku markhaati kugu furaan waa la aqbali karaa, laakiin imika waxay ogaatay qaramada midoobay inay wixii o dhan been ahayd bay ogaatay. Waa tii Eritrea laga qaaday cunuqabateyntii waa kala yidhi naga raalla oo Eritrea imika dab waxay leedahayba magac 10 sanneed cunuqabateyntay saarteen dhibtii ummaddayda soo gaadhay qaramada midoobay iniga ka mas-uula laleeyahay magabay tihi. Tii waxa ka dambeysa oon ku hayaa, tii waxa ka dambeysa oo cajiib oon ku hayaa ma garanaysaa. Eritrea waxay heshay riporo waaweyn bay heshay, riporadii aan ku sheegayay qaramada midoobay ee labay gacanta ku dhigtay waxay ogaatay waxaan kaaga warramaya imika Ismaaciil Cumar inuu isagu ka shaqeeyo uu hubka geeyo Soomaaliya oo Al-Shabaab siiyo, iyo waxay ogaatay inuu TPLF tahay ba heshay. Mar dhowey dowladda Eritrea waxay kusoo noqonaysay Muqdisho inaad aragtay mooyaane dadka Soomaalidu waxay lahaayeen ciidan baa la keenayaa kani kalaa la samaynayaa maxay ka may fahamsanayn. Waxay dowladda Itoobiya ugu soo noqonaysay Soomaaliya, dowladda Eritrea ugu soo noqonaysay Soomaaliya. Eritrea horta waxay doonaysaa inay soo noqoto Soomaaliya, waxay doonaysaa inay quwadda ay ku soo noqoto, waxay u doonaysaa waxay u tahay waa gacanteedii midig inagu warka ma haysiin Soomaaliya. Eritrea siday u tirsata Soomaalida warka ma haysiin, aad bay u tirsataa, gacanteedii midig weeyaan. Waxayna garanaysaa kol kastaba ninkii qabta talada Itoobiya inuu damac galayaa inuu badda Eritrea qaato ama badda Soomaaliya qaato bay garanaysaa. Markaas waxay isleedahay iskaashan oon iska celinno cadowgan midaata in leenahay iskaashan ay ka leedahay Soomaalida, Soomaalidu ma fahamsano. waxaa kaloo ku jira Ismaaciil Cumar uu qayliyay ilaan Eritrea weerar kuma ah Soomaaliya. Markuu Soomaaliya maxay farmaajo iyo siyaasa furki markay heshiiyeen Ismaaciil Cumar uu qayliyay wuxuu la qayliyay dadku warka ma hayaan, ma fahamsanana Soomaalidu wuxuu la qayliyay, wuxuu la qayliyay nin sheegaya Xasan Sheekh markuu joogay wuxuu la qayliyay Ismaaciil Cumar ba horta nin sheegay takale waa nin raacin wax weyn. Wuxuu la qayliyay Eritrea waxay ka tiri farmaajo war waxa dhibta nagu haya waa Ismaaciil Cumar ashkato qaramada midoobay ku dhignaa israacno bay tiri asmara tiri farmaajo tiri ashkato aan ku dhigno. Farmaajo wuxuu yidhi walwalalahayo iga daaya aniga ninkani maxay ahayde waa Soomaali, Soomaali baa igu kici Soomaalina ma arkaysa runtii anigu bay qabsan haddaan berri dacwada dhigay iga dhaafa buli islaama dacwadii loo joojiyay Eritrea waa horey doonaysa inay dacwad ka gudbisa Jibuuti oo qaramada midoobay ka dhigto oo Ismaaciil Cumar wax nibo ma garan. mid kale jirto oo ay ogeyn Soomaalidu markii ay arintaasi dhacday farmaajo iyo Eritrea ay ka wada hadleen muxuu Ismaaciil Cumar u maleyn lahaydeen daahiro markiiba uu ogaaday Ismaaciil Cumar markay kulmeen farmaajo iyo siyaasa foorki markay kulmeen ay ka hadleen inaa cunuqabateyn Jibuuti la saaro markiiba Ismaaciil Cumar uu ogaaday. siduu ku ogaadaa u maleyn lahaydeen Soomaalidu dadku may fahmin. wuxuu ku ogaaday Xasan Sheekh markuu madaxa ahaa Soomaaliya ka ahaa madaxtooyada waxaa la bedelay telecommunicationka iyo qalabka yaala waa la bedelay, yaa u dhigay Jibuuti baa u dhigtay sirdoonka Jibuuti iyo ciidanka madaxtooyada Jibuuti ay waxa u dhigay waxa looga dhigay recognition ka socda maxayd communicationka Jibuuti ma ahayn. marka madaxtooyada Soomaaliya dhanba Ismaaciil Cumar u dhigaysta ha waxa ka socda oo farmaajo waa la dhigaysta wuxuu ku hadlaya ma garan war iskama hayo. marka waxaan is weydiisaa daahiro safaaradda Jibuuti waxay ku taalaa meel bannaan, Al-Shabaab ma weeraro ma taabsato, inuu cilaaqaad ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Ismaaciil Cumar baad arkaysaa. hubka wuxuu uga galaa Ismaaciil Al-Shabaab iyo uga galaan heshiis baa u dhexeeya. safiirka Jibuuti aadan oo ninka odax gubka reega diga meeshaoo lugaya wataa Brussels soo joognay waxaa ka muuqatay kalsooni badan baa ka muuqato. waxaan weydiiyey dadka safaaradda Jibuuti Turkiga lama tago waa xoogaa loo ilaaliyaa, Imaaraadka xoogaa loo ilaaliyaa, Jibuuti ka warrama Jibuuti cidna ma ilaalisaaley waskatiga taas ka soo qayileysaa safiirkaas u tegaysaa waa la soo qayileysaa. waxa weeyaan heshiis baa ka dhexeeya Ismaaciil Cumar iyo Shabaab. heshiis ka dhexeeya waxa weeyaan anu hubkii baa nii keenay lacagtiina waana siininta doontiin waxa danahayga agelina shirkadahan aad arkaysa Muqdisho ka jira sida hormood oo kaliyo jacaylka ka dhexeeya maxayday Axmed Jimcaali iyo Ismaaciil Cumar waa maxay halkay iska soo galeen? waa biish Soomaalinimadii iyo waxaanu sheegay waa biish waxaasoo dhan ma jiraan maqlin. waxa weeyaan shirkadahan aad arkaysa lacag buu ku leeyahay Ismaaciil Cumar, lacagta waddanka Jibuuti ka dhaco 300 milyan oo dollar buu sanadkii ka dhacaa Jibuuti Ismaaciil Cumar dowladda Jibuuti ka dhacaa 300 milyan waxay ka timaadaa 170 waxa weeyaan waa kirooyinkii laga qaaday ciidanka jooga Jibuuti ee ajnabiga marsooyinka ay joogaan baa 170 laga qaadaa inta kale marsooyinka laga dhacaa. marka lacag xoog leh waddanka soo gasha daahir oo lacagtaas Ismaaciil 300 baan ku tilmaamnay sanad kasta intuu dhaco intaan anagu aragnay weyn intaan anagu arag iska dhaaf intaan anagu baarnayn soo helnay 300 milyan weyn sanadkii oo dollar wuxuu dhaco sanadkii uu leexsado waa inaan meel la geliyo oo la maal geliyo. marka shirkadahan Soomaaliyeed ka arkay sida hormood iyo waxaan iska ballaadhan marku dhaata waxyaabaha lacagaha baa ku jira. marka wuxuu ka codsanayaa Shabaab ruuxa doontiin waa nin samaynaynaa inuu waxyaabaha iyaga anaguna naga taabsina ganacsigeega weeyaan
waxa weey 2019 waxa leeyahay Jibuuti iminka waxa laga shitaa xaafadaha qaar Fenusa ka shitaa iyo Shumac iliga deher kulka loo adaaga taqaana Jibuuti meeshay marayso Jibuuti waxa ognahay todoba dekada ka shaqeysay lix dekadoodna waa caalami dekada waaweyn oo caalami weyn dhaqaalahaas ka soo baxay lix dekadood oo furdo oo shaqeynayso xaggee mataa Jibuuti saad sheegaysid daayro waa markaad eegtid dhul ahaan Jibuuti waa galmudug waa nusu galmudug nuskeed weyn oo qaybteed weyn haaf oo galmudug weyn dhulka Jibuuti intu leegay waa dhul yar dadka ku nool waa 900,000 oo qof baa ku nool 900,000 ee qof caasimada un baa nool horta dhulka kale iska daa gobolada kale waxba kama jiraanba si waliba dhanka afartu dogto ma jirtaba waaba baabeenba macal dadkii waa la baabiyey kuwaas maba jiraanba Ismaaciil uba tirtireeba wuxuu doonayaa dad kale inuu ku beerabayo uu doonayaa uu tirtireeyo dhanka afarta la yiraahdo ma jiraan dega maxay ahayday waqooyiga dad ee dhugan kalaba ee ciisu degaba ma dhaamaysbo oo culqabateyn baa la saaro wixii yaraa ganacsi socday waa la baabiyey caasimadaasi yar nool dadku wax yar haystaan caasimadina sidii uu la dagaalamay la ula dagaalamay tukaan hadda furatid maanta tukaan yar biibata yar hadda furatid waxa lagu odhanayaa waa inuu Ismaaciil Cumar soo ogolaan waxba kuma soconayn dikadahan lix dikadood baa socda saad ogtahay Jibuuti oo shaqeeya lix dikadood waa wadan yar oo galmudug qaybtiisa nuskiya lix dikadood baa ka shaqeeya Soomaaliya dhan kuma yaalan lix dikadood lix dikadood waa wad caalami dikadii ugu horeysay Jibuuti lahayd ee la dhisay waxay jirtaa 180,000 oo sano jirtaa dikadaasi waxa naga soo gala sanadkii 700 million oo dollar baa naga soo gala 700 million oo dollar waa dakhliga ay dowladda Soomaaliya maanta ku shaqeysa limlaabkeed baa naga soo gala dikada qudhaata waa lacag aad u badan baa dalka Jibuuti soo gashay lacagtaasi meel ay marta lama ogo lama garanayo layrkii waxa fadhiya oo ka mas-uula nin uu Ismaaciil Cumar maxaa heeray u yahay walaal inaadeerkii ayaa jooga xukuma shirkadda layrka kolkuu doonana u dumiyaa kolkuu doonana u shidaa wuxuu ka qaadaa dowladda layrkii baa socon buuraada wuxuu ka qaataa dowladda 100 million buu ka qaadaya waxa soo iibinayaa buu leeyahay qalabkii layrka shidaya baa soo iibin buu leeyahay mooteeradii mooteera laga dalbanayaa maxayday dhacay oo gaboobay baa laga dalbanayaa hindiya kuwa baa la keenay oo mooteera la iska bedelay oo waa hore dhacay baa la keenayaa sanadigoo shaqeyn bay fadhiisanayaan sanad kasta lacag baa la qaadayaa 100 million ama 100 million baa dalan ninkii qaadaya mooteeraas oo iibinaya buu leeyahay sanad kasta mooteer baa la soo iibiyaa korontada shida Jibuuti baa la soo iibiyaa haddaad eegtina Jibuuti koronto bilaash waa la samayn karaa oo waxba ahayn waxaan leenahay meel la idhaahdo lagcasal oo biyo kulul ka soo baxaan dhowr dowladood baa yimiday sida Jabaanka Maraykanka Australia iska daa Australia Yugoslavia waagay jiraysay timido qalabkeygii baa yaala biyaha kulul baan soo saaraynaa korontan ka dhalinaynaa qiimo yarba korontadu inay noqon bay dhaadeen wuu diiday Ismaaciil Cumar ma garan marka Ismaaciil Cumar maba diidina kii ka horeeya diiday mujrimkii ka horeeya Xasan Guule Loodhanaya ninka noo keena Ismaaciil Cumar waa isaga ilaahay naarta ku fogeeyay ma garan ninkaaba noo keena Ismaaciil Cumar Ismaaciil Cumar baalkan ma soo gaadheen isagu maba imaadeen badhu kale marka lacagtani meel ay marta lama garanayo lacagta xasad waa la baabiyaa waxa la geliyaa guriya lagaga iibsaday imika waad aragtay muxuu ahaa Faransiiska guriya badan baa laga xidhay oo caynaan suugiina kale yiraahdo Cabdi ku badan u leeyahay lacag badan oo ka yaalo ka xidhay Ismaaciil Cumar ciyaalkiisii islaantiisii iyo walaalihiin baa laga xidhay marka isaga ka wareysan doontaa taasi marka seshiin caynaan ka wareysanaya arrimaha ugu saabsan maaliyadda Ismaaciil Cumar geeli caynaan ay iga warrami doono Bruxelles oo degan yahay galaadka waxba ima jira isaga hal saac cusub jiraana soo qaadayo life aan soo fariisinaya marka qaybta koowaad ee Al-Shabaab iyo xilka Ismaaciil Cumar geeli ka dhaxeeya hubka ganacsiga sharci darrada ah intaas aanu joogto waxa aniga xiisay ilaahaa ninkii qaraxii sooba ka dambeeyay in Jibuuti maanta baasaboor uu ka qaatay oo maanta shirkad weyn oo ganacsi ka furtay ayaa shaki weyn gelisay waxaa shaki labaad geliyay markabkii lagu qabtay Giriigga ee Turkiga ka baxa marsa Turkiga ee u wada miinooyinka waaweyn buuraha lagu qarxiyay wadooyinka in mataqaanaa maanta uu Jibuuti u socda la xaqiiqsaday kadibna sistemka Jibuuti baan ka weynay markabkii dhammaa in shirkada dhammeed aan ka soo weynay magaceeda Itoobiyaanka ahayd ee Itoobiya oo kama diiwaan gashana waxaasan baadi goobay waxaa marka hore maskaxdii daaliyay oo aan ku wareeray war Al-Shabaab si u samayn kartaa qarax intaan la eg su-aasha ugu dambeysa kaga tegi waxa weye dowladaha Maraykanka iyo midowga Yurub iyo maxay arrintan wax uga qabanlayihin ayuun maraali kayihiin in xamar la qarxiyo maya raali kama raali kama waxa weeyaan wax badan ay ogeyn oo fahmeyn baa jirtay way aamineen ninkani sirdoonkan Maraykanka iyo Faransiiska Jibuuti bay joogaan oo rag baa ka jooga sirdoonka Maraykanka iyo Faransiiska Jibuuti ka jooga waxay la shaqeeyaan hay'adda sirdoonka Jibuuti bay la shaqeeyaan hay'adda sirdoonka ee Jibuuti ninka haysta ay lafiis u cabsoonayaaba isagaaba lafiis u cabsoonayaa inaan la dilo oo maxay ahayday wixii fuli la yiraahdo bixi la yiraahdo buu bixiyaa wixii Ismaaciil Cumar u dhiibuu bixi la yiraahdo buu bixiyaa oo gaaladan siyaa ma aragtay
marka gaaladan waxa lagu jeediyay eritreemka way ogaadeen wixii oo mucaaradka jabuuti way la kulmeen way wareysteen rag badan oo kamid ah mucaaradka jabuuti ay wareysteen la kulmeen imika waxa ku jiraan xog baadhistii laakiin mid baa dhiman waa inay soomaalidu ashka tuutaa taa baa dhiman haddii uu ninkii dhibta loo geysta hadli waayo waxa ma soconayaan dee ilaan anaga dhibna looma geysan inkastay dadkii walaalaha yihiin dadku ismaaciil ma dhibta u geysta annaga maaha dadka qarax lagu dilayo dadka al-shabaab lagu hubaynaya annaga maaha inkastay walaalaha yihiin haddana reer muqdisho waa inay ashkootoodaan aqoonyahankoogu waa inay dhaqaaqaan oo walaalnimo iyo waxaan micno ma soconayso ninka ku dilaya walaalka hadduu yahay waa inaad iska qabati waa kan ku leeyahay baanu xeerka igu xuleeyahay walaalka markhaatiga ku furmagtana la bixi ma garan oo magta diyada ama magta waxa la yiraahdaa diyada inuu xagga koonfur maxay diyada waxa laga ururiyaa anaga reerka laga ururiyaa oo qaraan baa la yiraahdaa reerka laga ururiyaa markii diyada timaado oo niman yar buu bixiyaa Soomaali oo dhan baa sidaa marka anaga waxa noo dhaafsan noo dheer anagu waan ku furaynaa markhaatiga walaalkay laakiin aka musina ka hadla arrinta waxa noogu xigi doona daahir oo ka hadli doona xuutiyinta sida hubka ugu yiri Ismaaciil Cumar qisad kale oo cajiib ah jirtay iyo dacwad laga furay waddanka Brazil la yiraahdaa jirtay labada kun iyo lix iyo tobankii oo khusaysa dowladda Jabuuti khusaysa ilaa shabaabka khusaysa oo Brazil laga furay taana cajaayib badan bay leedahay oo dadku ay la yaabi doonaan waxyaabaaasamaysanay scriptkii aan samaysanay ee hubka wuxuu ahaa Jabuuti goormee laga bilaabay ganacsiga hubka sharci darrada ah al-shabaab halkii loo mariyaa agabka qaraxyada iyo hubka sidee qaraxyada waaweyn lagu geeyay Soomaaliya raashinka ciidanka Jabuuti hiil walaal markabkii lagu qabtay sagaal kuteenar sax weeye qaraxyada halkii laga raray yaase loo waday sidee loo xadaa dhaqaalaha qaranka Jabuuti ayaan asagana ka hadli doonaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle macadu waa mise waalka Soomaalida ayaa noo xigi doonto waxaa noo xigi doono Ismaaciil Cumar Geelle ujeedkee ka lahaa shirkii carta ee Soomaaliya u qabta ama Soomaalidu u qabtay muxuu ujeedu ka lahaa ujeedkiisu maxay yahay waxaa noo xigi doono madaxweynaha Jabuuti doorkee ku lahaa suntii lagu shubay Soomaaliya ayaa iyadana scriptska aan investigation aan baarista ku sameeyay qayb kale oo hal doona waxaa noo xigi doona madaxweynaha Jabuuti oo laga xayiray guridiisii iyo lacagihii u yaalay Faransiiska ee noo xigi doona iyadana issue kale aan ka dhigan doona caynaasha iskala qodobkaas aan walaynayaa waa qodobka caynaashe oo hal doono waxaa noo xigi doona dowladda Jabuuti maxay dalkeeda ugu casuuntay ninkii abaabulay weerarkii jornaalka Jaale Cabdo Mr. Peter Sharif oo isaga aan dib u la fogri doono oo aan cadeeyo badan u keeni doono wargeysyada caalamku ay ka qoreen kulli soo bandhigi doono xasan Sheekh Xareed waa maasan tahay qaybta labaad goormey ka dhignaa maalintee diyaar tahay oo dadku ballan qaadaysa in aad ka warrami doonto usbuuca dambaan ka dhigno haddii aad doonaysidna waan kasoo wareysiin karnaa usbuuca kale maanta waxa weye sidaa tanka bisha Abriil maalin axad ah waxaan ka dhigi doonaa 4 maalmood kadib kowda bisha ama ay kuud bisha labada bisha labada bisha waaye labada bisha ka dhiganaynaa waaye ay waa maasantii dadkii waa ka seexa waaye ilaa Jabuuti baa laga soo waxay waxaan ugu darayaa aqoonyahanka Soomaaliya hadday doonayaan inay dacwoodaan diyaar baan u nahay anagu waan u haynaa khaladkii riboradii waan u haynaa cadeymina waan u haynaa waa maasanta dadkii oo dhan baa soo wacay meel kasta laga soo wacaya salaasadana waxaan wareysan doonaa dhalinyaro ayagana Jabuuti ka soo baxsaday oo Jarmalka yimid oo xog badan oo dhinaca xaquuqul insaanka ka hadli doono maxaa yeelay waxaynu aragnay inaysan warbaahinta Soomaaliyeed ka hadlin Jabuuti maxaa ka socda Jabuuti waxaas ka socda in laga hadlo muhiim weeye haddiina la dilayo haddiina la xirayo haddiina iska dhaafayaba dadku waa inay ka hadlaan 1 milyan oo qof oo xabsi ku jiro iyo 10 milyan oo la qarxinayo maalin walba ya in laga hadlahay waa wax muhiima weeye marka dadku waxay leeyihiin ka soo hadla arrimahan marka waxaan doonaynaa inaynu eegno Jabuuti noos ka jirta maxay tahay 6 furdood lacagta kasoo baxaysahay maxay hooyada iyo aabbaha iyo caruurta reer Jabuuti uga baahan yihiin maxay tahay sanadka 2019 in Jabuuti laga shidanayo faynuus maxay tahay Ismaaciil Cumar Geelle maxay ka macno tahay inuu qaado qaraxyo oo mataqaanaa dadkiisa ku dhameeyo oo muqso geeyo maxay macnaheeda tahay waxaa soo dhigna dibad soo dhigno dhaqaalaha arrintii qadiidii in geela carba ku laabay inaa ganacsade Cabdiraxmaan Boore xoolaha uu haysta meesha uu ka helo waa in la ogaadaa isuu ku helay afteeda qadiid ee qadiid weyn oo Soomaalnimo ay noqoto haddii aynu arrintan oo kale ka aamusno waxa weeye nin kasta wuxuu rabo fali waan waxa la Soomaalidu moogta waxa doonta ku sameey dhowr maalmood kadib wuu iloobi arrintaas waxaan doonaynaa inaysan noqonin oo ayn dadka oo noqono aqnab ah gabar fanaanada hoos jira ah oo tiri booyaasan lacag ku qaata 30 kun ayaa ka qaata oo waxaan u qaataa ka qaata wasaar diinti oo qaafta ayaa harashay marka gabadhu dulmiga lagu hayo dadka ayada la midka ah kama hadlayso waxay warkeeda kusoo gabagabaynaysaa
madaxweynuhu guri yihiin ayday wax doonaysa soo ma rabna inaan codka noocaas noqono ah qof wax doonaya waan oga waa qiyaasi karaa caawa kale markaan barnaamij shidayno waxaa ila hadlaya dadkii oo dhan dalaalintii oo dhan waxaa hala doojiyo hala xiro ninkan waa ninka kariya meesha nagu hayaa wuxuu abaal noo gal waa ogta waxba imaanaya laakiin I don't care I have to be voice of the voiceless waa inaan noqdaa codka dadka codka aan lahayn waa inaan noqdaa dadka ma taqaanaa waa inaan dadka soomaaliyeed waa inaan xaajada sida daba ay loo faydo haddaan loo faydo ma fuyoobaatee inaan u faydno oo annaga wax kastoo ruski aan kala kulanay dadka aad sunni meesha dhulka naga haysto dan waa la helaya marka laakiin calool shan wuxuu ku bukootay lama sii siiyo caloosha waxay ku bukootay waa laga dhaafaa marka ismaaciil hadduu noo sheegaydeen waala soomaaliyeedaan ahay waa dibushinta ka shaqeynayay waa la xisaabtamaynaa waxaan lenahay waa xisaabta maanta ismaaciil waxaanu bixiyey TBF dhibkeen oo geysanaysay ilaa hadda etoobiyaanka dhibka nagu hayay waa in la dab ogaa shabaabka maxay nink layaado bita shariif muxuu jabuuti suug nooga dhaadhacaysaa nin adduunka ay raadinayaan sawirkiisa meel walba u yaallo inuu jabuuti yama kasoo tago jabuuti yimaado oo jabuuti hal sana ku noolaado guri oo loo adeego loo shaqeeyo jabuuti ognahay anigoo soomaali marka day waxa le jabuuti ma geli kartid ilaa maa qof damiinada adkaysata qof aan damiin la-aan macquul maha lagu leeh gelista kaliya inaa gasho marka soo garoonka oo madaarka jabuuti uga degayaa bitter shariif oo weerarkii abaabulay baariska dhacay jaallo cabdow wargeyskii jonaan ka soo baxay waxa waxaad sida muuqata waxa wey soomaali runmar rabaan markaan maanta kaa hadlo casasheer nin ma taqaanaa odax gubo baa isoo weerar wuxuu dhihi ninkan waa nin odax gubo maxaa kartaa waxrab haa sameeyay inaad ka hasho ya hadaa xasan wado waa nin reer geediye maxaad kartaa haddaan ka hadlo waxaa la leh nin mamaasan baa soo wici mamaasan baad xaashi ku tahay cadow ku tahayo mamaasanka maxaad uga hadlaysaa haddaa intaas kaliya ku wadno sidee dadka soomaali u badbaadaya sharaf u yeelanaya midhaayro hadalka haddaan kaa qaato waxaan ku celinayaa anuu waryaadeen reer muqdishow annagu waxaan nii haynaa bangiyadii lacagtu mareen waxaan nii haynaa lambaradii maraakiibtaasi een lagu soo qaaday waxaan nii haynaa wax hadala maaha waxaad ka akhrisanaysan jaraa'idada soomaaliya maaha wax cad baan nii haynaayo qodobaysan oo cad oo lambaradii leh la soo xidhiidha daahir calaso waan ni siinaynaa haddaad dacwadaa gelaysiin diyaar baan ina waan ni garab joognaa hadha waan na eedaynin annagaka waan hadalnay ninkayagii waan nii sheegnay dembigu naga galay heerkayagii waan marnay hadhow haddaad aamustiin annaga beri aan odhinna maxayday reer jibuuti waa saa naga yaalaan odhinna anagu iminkaba waan caddayna banaankan soo dhignay labada bisha saacaddan oo kaleeto shacabka soomaaliyeed ama jibuuti ha joogaano ama gaarise ha joogaano ama nairobi ha joogaano ama jigjiga ha joogaano ama hargeysa ha joogaano boosas ha joogaano muqdisho ha joogaano qurbaha ha joogaano shacabku waxaan u warrami doonaa program life oo kale oo kale ah labada bisha saacaddan oo kale haddii ab ilaahdo oo nagu gaarsiiya caafimaad daahir casuxule dabasha geedaha ma rahdo inay ciyaarsiiso xasan sheer xareed mahadsanid